munaasabadda oo lagu soo bandhigay buug laga qoray suxufigii caanka ah Axmed Xasan Cawke ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Ugu horreyn qoraaga buuggani Mustafa Cismaan Magaalo ayaa telefishinka Star wax ka weydiiyay waxyaabaha ku kallifay inuu buuggan qoro. Waxay ugu kallifay sidaan munaasabadda ka sheegay Axmed Xasan Cawke oo aan u qortay oo u cogtay inaan isaga ka qoro buug. Waxa uu yahay role model, waxa uu yahay tusaale aan ku daydo Axmed Xasan Cawke. Muddadii aan warbaahinta ka shaqeynayay ama aan ku hawlanaa warbaahintana, waxaan oran karaa dadka tusaalayaasha ama higsigayga ah buu ahaa. Maadaama social media oo dhan uu isbedelayo, technology-gu uu isbedel ku socdo oo xawaaro uu ku socdo, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan aan isleeyahay Cawke Axmed Xasan Cawke dhaxalbay u noqon karaan dadka iminka jooga unbaana Cawke garan karaya. Waxa uu daadihin jiray qaab dhaqankiisii, xirfadiisii, aftaanimadiisii, iyo waxa ay dadku ku jeclaadeen uu Soomaali oo dhani uu ku kasbaday, wuxuunba garanayaa dadkii daawaday. Laakiin marka technology-gan uu isbedelo ee YouTube-kan iska laabmo, beritoole Cawke YouTube-kan laga soo heli maayo, laakiin buuggan uu noolaanayaa inta nolol jirto. Sidaas ay ugu kalliftay inaanu Cawke iyo wixii uu samayn jiray iyo Axmed Xasan Cawke barnaamijyadii uu wadi jiray iyo shaqadiisii iyo qofnimadiisii inaanay lumin oo baabi'in inta ay dunidu jirto. Mustafa Cismaan Magaalo, qoraaga buugga loogu magacdaray codkarkii caanka ahaa, ayaa mar kale telefishinka Star waxa uu wax ka weydiiyay qoraaga buugga, muddada ay ku qaadatay inuu buuggan qoro, iyo caqabadihii ka hor yimi intuu hawsha buugga ku jiray. Runtii waxaan waday muddo ku dhow 3 sano, 2 sano iyo siyaado. Maalmihii uu dhintayba geeridiisa aan ka naxay, Ilaahay u naxariisteeba, waan bilaabay qalinka, waan u qaatay, waxaanan ku dadaalay inaan xog ururin fara badan sameeyo. Anugu kaliya ta taariikhdiisii ismaan dul taagin, taariikhdiisu qaybta ugu yar bay ka noqonaysaa, laakiin waxaan isdul sheegay waayihiisii shaqo, waxaanan majoritiga iyo bayoritiga saaray waayihiisii warbaahinta. Caqabadaadii weydiisay waxa uu ahaa dhinaca daabicista, dhinaca horena waan uga hadlay. Qora kasta oo buug qora ama qofa ku qoro ama isagu dhacdooyin iyo taariikh kale ha qoro ama aqoon wax ku salaysan qore, caqabada ugu weyn haysataa waa dhinaca daabacaadda. Daabacaadda haddii uu ka gudbo oo isagu wax amaahdo oo wax isku jaabajaabeeyo oo dadka daabacaya xataa ay wax amaahiyaan, bulshadeennu uma bisla inay wax akhristaano. Marka uu buuggii soo daabaco ee uu suuqa soo geliyo, ka iibsan maayaan. Haddana khasaare labaad baa ku dhacay oo caqabad kale iyaduna ah, waxaasoo caqabada ah. Laakiin naga celinmaayaan qoraalka iyo inaanu dhiirigelino dadka wax qora iyo inaanu qoraalka wadne. Waxaanu jecel nahay inaanu qorno wax kasta oo maaragtay bulshada manfac iyo faa'iido u leh oo wax laga faa'iidayo. Waayahay intii buuggan aanad bilaabin ka hor oo kale, maxaa tusaale ahaan faamiligii ama qoysaskii ama caruurtiisii Cawke aad idam uga qaaday tusaale ahaan si aad u qorto Cawke? Waxaanu markii ugu horreysayba wada xidhiidhnay faamiliga Cawke. Markiiba waan isu sheegay, waxaan wada xidhiidhnay, Ilaahay ha u naxariistee qofkii keli ahaa ee uu la dhashay Axmed Xasan Cawke. Walaashii waa Canab Xasan Cawke, maama Canab Xasan Cawke, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkiiba ha u barakeeye. Caruurteedii baanu helnay markii hore, ayaan oo kamid yahay nin wariyaha cilmi la yiraahdo oo Gibiile ugu tegay, ayaan helay. Markii dambena iyadii baa laygu xidhay oo layla hadalsiiyey. Proseskaasaan maray, marka sidaasaan ugu sheegay inkaasi Ilaahay ha u naxariistee role model uu ahaa. Ugu dambeyn, Mustafa, waxaad ka soo safartay magaalada Burco oo Hargeysaad buuggan ku soo bandhigaysay qorshayaasha magaalooyinka kale Soomaalida, waayo geyga Soomaalida oo dhan buu Cawke caanka ahaa. Maxaa ku qorshaysan in magaalooyin tiro intee leeg aad ku soo bandhigtay buugga? Buugga waxay qorshaysan horta marka ugu horreysa inaan Soomaaliland oo dhan ku soo bandhigo oo aan ka qabtiro. Qorshaha dambe waan qorsheyn doonaa Soomaaliland wixii ka baxsan ee Soomaalida kale ah, because dadka af Soomaaliga ku hadlo dhan maadaama uu af Soomaali ku qoran yahay inuu gaaro anigaa jecel. Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye codkara oo inta badan caanka ahaa dhulka Soomaalidu degto, ayaa weli waxa bulshada ku sii dhex jirta dhaxalkii af Soomaaliga ee uu ka iyo barnaamijyadii masraxiyaadka ahaa ee uu qaban jiray oo weli la daawado. Maxamed Faarax Bile, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.